وفتiga xisbiga isbeddeldoonka mucaaradka Soomaaliland ee wadani oo uu hoggaaminayo musharax madaxweyne ee xisbigaasi wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay deegaanka Bool ee gobolka Sool. Kumanaan dad oo watay gaadiid tiro badan isla markaasina ruxayay caleemo qoyan iyo calanka wadani ayaa wafdiga kaga hortagay meel ka durugsan deegaankaasi Bohol. Markii la soo gaadhay madal loo gengimay soo dhaweynta wafdiga, waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba odayaasha deegaankaasi Bohol oo dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani. Waxayna sheegeen sida ay waqtigan uga go'an tahay inay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha oo deegaanadaasi ka socda. Dhammaanteedba xisbiga wadani weeyaan, waxaanu rajaynaynaa xisbiga wadani inuu noqon doono insha allahu tacaala runtii magaalada Bohol yaado waxay ka hadhay Soomaaliland oo dhan. Marka waxaanu rajaynaynaa inay noqoto inuu noqdo xisbiga wadani marka uu ku guuleysto doorashada madaxweynenimo ama talada dalka u qabto insha allah. Kii wax ka bedeli lahaa inuu noqdo ayaanu rajaynaynaa insha allah tacaala. Marka ugu horeysa, ilaah waa maxadle, ilaah waa maxadle, ilaah waa maxadle. Marka labaad, aniga oo ah hoggaankii beeshatan halkankan dhusmaan Bohol kusoo dhaweystay, kuwa kale oo badanna idin ku soo dhaweyn doonta, waxa aan soo dhaweynayaa, bogaadinayaa, salaamayaa wafdiga uu wato madaxweynaha mustaqbalka maantana ah guddoomiyaha xisbiga wadani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa isaga iyo xubno ka mid ah saraakiisha wadani waxay la hadleen bulshada deegaankaasi Bohol, iyagoo ugu baaqay in dadka deegaankaasi ay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha oo ka socda gobolkaasi Sool. محمود عبد البري وركي ستار تيفي علف وين.